isduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Naruro oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa ugu horreynba ka warbixiyey waxyaalaha u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoo sheegay in wasaaraddiisu tahay tan ugu dhismaha badan balse aanu haysanin xafiis bulshada oo ugu shaqeeyo, isagoo taasina ku sababeeyey in dhulka wasaaradda ganacsiga ay dad shacabi haystaan. Howlo badan baanu qabanay oo wanaagsan, aad iyo aadna waxaanu ugu rajo weynahay wasaaradda tani halkan kumay lahayn xafiisyo, haddana waa wasaaradda ugu dhismaha badan marka la eego gobolka Sanaag. Waxaanay kaba soo kaban wasaaraddeeda tani oo kulli raggiigi horreeya aanay kaba shaqaynin inay xafiisyadii, bakhaaradii, wax allaale wixii ay lahaan jirtay wasaaradda ganacsigu waxay gacanta ugu jiraan dadweynaha. marka arrimaha waan barasaabku waanu sheegay oo nin wanaagsan oo dhowaan loo soo bedelay oo ku howlan nabadaynta, rajo weyn baana ka qabaa inuu wax nagala qabto. madaxdeeda sarena waan ogeysiiyey, qoraallana waan u sameeyey, iyaga laftoodu inay amar wanaagsan ka soo bixiyaan si ay wasaaraddu u yeelato xafiisyo ayaan ku rajo weynahay. waa gobolka ugu ballaaran, kastamo badan buu leeyahay, inkastoo hadda qaarkood la xidhay sida xiis iyo mayr iyo wasiirka kalluumaysigu uu kulay ilaa amar dambe hadda aana wax shaqaa ka hayn, iyo kastamkii derar weyne oo ay naga aafaysay dagaalkii sokeeyey ee ka dhacayay derar weyne laftiisa iyo xeelof weyn. hadda wax toosa waxaanu ku shaqaynaa waa kastamka magaalada Ceyrigaabo. wax badan oo ka dhiman shaqada way jiraan, laakiin aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay madaxdan cusub ee hadda loo magacaabay wasaaradda iyo dhammaan macnaaweyn howlwadeenada wasaaraddu inay gacan buuxdana soo siin doonaan. Master Naruro, isuduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland ee gobolka Sanaag, geesta kale waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliya gaar ahaana baarlamaankeeda, waxaana uu taageeray heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeyey shirkadda DP World Somaliland iyo Ethiopia ee dekedda magaalada Berbera. shalay waxaan arkayay baarlamaan baa fadhiistay, anigu ma aqoonsanin baarlamaanka Soomaaliya, waayo maaha dad shacab codka dadweynahaba ku fadhiya, waa baarlamaan abqal hoostii iyo qabyaaladii iyo reer hebel lagu soo doortay. waxaan anigu qabaa waxa shaqaynaya baarlamaankeena iyo golaheena guurtida ee ku soo baxay one man one vote ee haysta kalsoonida dadweynaha Soomaaliland, kuwaasaa shaqaynaya. laakiin baarlamaan cuqaal iyo waxaasi keenan oo Soomaaliya anigu maba aqoonsani, inay wax naga qaadayaanna ma aqoonsani. waxa weeyaan laba dulo jaarabaynu nahay, walaalnimaa naga dhexaysa, soomaalinimada dafiri mayno, laakiin laba dal oo siman. siyaasiyiin baanu leenahay, xuduud baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, wax allaale wixii ay hadda ugu kororsadaan waa gudub iyo kala fogaansho. laakiin Soomaaliland waxaa ka go'an inay DP World la shaqayso oo ay berberi shaqayso. baanu soo dhaweynaa, waana aaminsanahay anigu. Cabdiraxmaan Axmed, Ilsan, Star TV, magaalada Ceyrigaabo.